بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا توعا أونا سندا ودليل الكيمبا ملكس تؤاد جوكتان. هل كان هو مرقاتي تي في كسر دوادة برنامج كفلانقين تاع حقت عالمك. وعشان يتمان كبش نوفمبر سنة كلا بكون كوي لبعتن برنامج كنا دعوة الوحين ودردة كسر دون ناجب كي أجو حقنا إبد أسوء جارة تي بي ألف. أجمل أول سكوم رواية يور باهين تي بي ألف أو باللعبة بروباغاندا دي كسر سنة إن أيلو ريجن ملة. حقوق يا معلومات إرادة حيان دين هنا دعوة يا المركز السود وهذا وهاك دعوة فضلا دي على القناة كعصبته وحنك عصنا ناين سبسكرايب قناة القناة صار تصيد وكلنا فرقة بالك زيادة نقطة دعوة هنا وجهر يا مهتسنة عينو كوب الله ونو برنامج كنا ده قال قرار يا ولي وحيك صعنة يان أجا مل هالكاس ألاقو صور ما يين لنا عيدا أي dulka isdigeen kadib markii dagaaladii ugu qaraaray shalay xalay ilaa iyo xilligan uu soconayo wararkii ugu dambeeyay ee marqaati TV soo gaarayna waxa ay sheegayaan in ciidamada TPLF halkaas jab xoogan uu ka soo gaaray isla markaana ay madax gelin waayeen magaalada Mille xilli ay doonayeen inay magaaladaasi gacanta ku dhigaan waxaana ku adkaatay magaaladan oo ku dhawaad 2-7 wili ay ka ag dagaalamayaan isla markaana aanay u suuragalin inay gudaha u galaan gudaha ay u galaan iska daaye iyaga ayaa xaalka ku xun yahay oo saacadba saacad ka dambeysa duxa ku soo siqanaya ama ku soo faafaya dagaalka oo iyaga ayaa duqeyn iyo sidoo kale la isugu daray ciidamada lugta oo weerara wada ciidanka military ee Ethiopia waxa uu soo ragashay inay aaga ka soo sakiyaan wa aaga mille ciidamada TPLF iyo Ola hasa ahate TPLF ayaa sidii looga bartay waxa ay bilowday qalqalgelintii ay magaalada ku qabsan jirtay sababtoo ah hore waxaan idinku sheegnay in TPLF iyadu marka hore inta aysan magaalo qabsanin ay bilowday in warbaahinadooda ay ka sheegaan inay gacanta ku dhigeen magaalada kadibna magaaladaasi waxa qalqalgelaya qayb ka mid ah shacabkii joogay oo run moodaya oo ka cararaya shacabka markii ay cararaan waxa sidoo kale walwal iyo cabsi soo galaya ciidamadii meeshii joogay taas oo keenaysa dagaal aan ciidamadaasina isaga baxaan hadaba si taalamida ayay bilaabeen isla maanta waxa ay sheegeen TPLF in ay gacanta ku dhigeen magaalada Mille oo ay ka saareen ciidamada dawladda federaalka Ethiopia hasa ahaatee warar xaqiiqa oo ilaa iyo hadda aan helin waxa ay sheegayaan in magaaladaasi wili ay ku sugan yihiin militariga Ethiopia oo aanay TPLF gelin isla markaana dagaalka uu ka socdo magaalada banaankeeda halkaas oo ciidamada federaalka iyo kuwa dawlad goboleedyada ee Ethiopia ay difaac ka xirteen qasaaraha hadii aynu eegno in ka badan 100 qof ayaa oga dhimatay TPLF dagaalkii socday shalayto ilaa iyo xilligan adii un ilaa 24 saac dagaalkii soconayay waana qasaarihii ugu badnaa oo TPLF saacado gudahooda soo gaaro sidoo kalena waxaa laga burburiyay sanad ciidan hub aad u fara badan askar ayaa nolosha looga qabtay kuwa kale way dhaawacan yihiin meedadkooda ayaana u soo ragalay TPLF ilaa iyo hadda in aysan ka qaadan furima hore ee dagaalka waana sababta ay ku bilaabayaan iyaguna in ay warbaahinta ciyow ka sheegaan inay la wareegeen magaalada Mille taas oo soo ragalinaysa hadii oo magaaladaasi dadkeeda ay maqlaan inay qalqalaan oo bilaaban inay barakacaan isla markaana markii shacabku uu barakaco waxa sahlanaanaysa in jabhadu sida ay doonto ay u soo gasho magaalada waayo ciidamada ayaa muraal ahaan jabaya ciidamada oo difaaciida ku jiraaday ay maqlaan ama ay arkaan shacabkii oo kala cararaya waxa ay u qaadanayaan in aaga kale laga soo galay ama xaalad kale ay jirto taasna muraal jabkooda waxa ay keenaysaa ciidamada TPLF markii ay soo birtaaraan inay isaga baxaan magaaladaasi dawladda Ethiopia iyadu qorshaha hadda u degan waxay tahay magaaladaasi in ay gacan adag ku hayso oo aysan u ogolaan TPLF inay qabsadaan sababtoo ah magaaladan hadii la qabsado wadadii istaraatiijiga ee Djibouti ila Addis Ababa ayaa meesha ka baxayso waa ay xirmaysaa dhaqaalihii ayaa xirmaya ganacsiga Ethiopia waa istaagaya xaalad go'doona ayay dawladda galeysaa sidaas darteed dawladdu waxay aad u adkeynaysaa inay gacanta ku hayso magaalada Mille iyo nawaaxigeeda iyo sidoo kale deegaan walba ay u aragto in markan muhiim u yahay TPLF qudheedu wax ay hadda wadaa sida nalo sheegay qorshayaal kale oo ay ku doonayso inay aaga kale dagaal uga furto gobolka Anfarta maadaama wadadan hadda ay gali waayeen oo Mille ah oo ay ku adkaatay waxa qasab ah meelo kale oo ka jilcan dhanka Anfarta inay aadaan oo ay ka bilaabaan dagaalo warar soo baxay waxa ay sheegayeen inay u ruqansanayeen dhanka Cadeeto taas oo keeni karta hadii halkaasii dagaalada ay ka bilowdaan in ay timaado habacsanaan ama difaaciyadii adka ee military Ethiopia in markaasii qayb kale xoog la saaro
fursadna ay u helaan marka in ay un meelaha ay weerarada ku qaadayaan meel ka mid a un ay u jilcanaato oo ay sidaas ku galaan gobolka canfarta deegaano kale. Haddii ay taasi dhacdana, dowladda Ethiopia kolley waxaa u degan qorshe ah in ciidamadeeda inta ay hayso ay ku difaacdo gobolkaasi iyo nawaaxigeeda. Marka la eego ciidamadana, waxaa hadda gobolka canfarta askarta militariga ka dagaalamaya ay yihiin militarigii saxda ahaa ee diyaarsanaa ee Ethiopia ee loogu talagalay waddanka inay difaacaan, halka meelaha kale qaar ay joogaan maleeshiyaad iyo ciidamo yaroo la isku daray. Laakiin militariga hadda dhankan difaacaya ee loogu talagalay in ay TPLF ka difaacaan waddadan mille iyo nawaaxigeeda waa militarigii sanadaha badan tababarada qaadanayay ee la midka ah militariga kale ee ka dhinac dagaalamaya TPLF. Haddaba xaaladdu waxa ay tahay mid aad iyo aad u kacsan oo xilli walba waxaa la filan karaa dagaalada inay wejiyo kala yeeshaan, iyadoo ay jiraan dadaallo xooggan oo lagu doonayo in wadahadal lagu dhameeyo dagaalada soconaya si xaaladda loo qaboojiyo. Wakiilka midowga Afrika ee geeska Afrika Obasanjo oo isna soo hadlay waxa uu sheegay in dhinacyada looga baahan yahay si shuruud la'aan ah in ay ku joojiyaan dagaalka, islamarkaana wadahadalka la ogolaado. Dhaqdhaqaaqyada militarina aanay xalka keeneyn in colaadda ay sii horiso mooye. Waxa uu ku celceliyey in loo baahan yahay dhinacyada in ay u turaan dadkooda, ka fikiraan aayaha dalkooda beddelkii ay dalka burburin lahaayeen. Dadaalada weli waa ay xoogan yihiin oo shalayna madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa gaaray magaalada Addis Ababa oo uu kala hadlayey Abiy Axmed sida bal ugu yaraan wadahadal loo geli karo. Dhinac kale, xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Anthony Blinken ayaa maanta waxaa si rasmi ah booqasho ugu tegi doonaa dalalka Kenya, Nigeria iyo Senegal, isagoo ku hormari doona Kenya oo halkaasi kulan looga arinsanayo colaadda Ethiopia uu kula yeelan doono madaxda waddanka Kenya. Waxaa xusid mudan in shalayto madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta safar saacado qaatay uu ku tagay Addis Ababa. Xogaha safarkaasi laga helay waxa ay sheegayeen in mas-uulka maanta uu la kulmi doono waa Blinken iyo Kenyatta kulankooda diiradda lagu saari doono arrinta Ethiopia. Abiy Axmed shalayto fariin adag ayuu u soo dhiibay madaxweynaha Kenya. Fariintaasi ayaa loo gudbin doonaa Blinken oo loo sheegi doonaa mowqifka cad ee dowladda Ethiopia iyo sida ay wax u doonayso. Kolley, Kenyatta waxa uu isna shalayto u gudbiyey fariin uu ka siday dowladda Mareykanka kadib markii ay qadka telefoonka ku wada hadleen Anthony Blinken. Hase ahaatee, kulanka maanta ayaa si foolka foola la isku harfarisan doonaa Kenyatta iyo xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka, wuxuuna madaxweynaha Kenya u sheegi doonaa qodobada shuruudaha ah ee Ethiopia ay wadato, waxa Ethiopia hadda ay doonayso, sida loo xalin karo dagaaladan, xaaladda sida lagu qaboojin karo, iyo weliba sidoo kale doorka Mareykanka hadda kaga aadan halkaasi, iyo raaligelinka bixinta hadalkii Mareykanka gaar ahaan saldhigooda Jabuuti kasoo yaray ee ah in xilli walba ay diyaar u yihiin tallaabo militari inay ka qaadaan waddanka Ethiopia. Waxaa la filayaa kulankaasi natiijooyin wax ku ool ah inay kasoo baxaan. Xaaladda guud ee Ethiopia daawadal waxay kusoo kordhay wararkii barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awood leh oo raali ka noqdo. Barnaamijkeena qaybtan waa naga intaas. Barnaamijkan midka xigeenta ku kulmi doonaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalaykum.